kadoonay inuu magay ka hadleen biyaha qulqulka biyaha marka roobka aad waxay aad iyo aad u garan madaxa waxay mudanayaashu soo jeediyeen in laga faa'iidaysto biyaha qulqulaya ee badda galaya wasaaraduna qorsho yaa u sameynaynaa biyaha qorsheyna waa soo diyaarinaynaa xagga caafimaadka caafimaadka xaaladda caafimaad ee dalku waxa uu marayaa iminka meel fiican cudurka COVID-19 saddex bilood u dambeeyey halkii uu marayay maanta hoos ayuu uga dhacay waxaanu ummadda ugu ducaynaynaa in ilaahay nagaba qaado mukhaadaraadka waxaa dalka aada uga soo badanaya mukhaadaraadka duuryaha sida xashiishada iyo khamriga oo habeen walba waxaa aad ka arkaysaa tiifiga qaranka ciidanka booliiska oo qabtay intaasoo mukhaadaraada iyo intaasoo khamriga dhallinyartana maanta waxaad moodaa in ay aada ugu badanyihiin oo kobcii ama cududii dalka oo ah dhallinyarta ay aada u isticmaalayaan haddaba waxaa loo baahan yahay sidii loo xakamayn lahaa meelna looga soo wada jeysan lahaa iyo sidii mid meel qura looga soo wada jeysan lahaa la dagaalanka mukhaadaraadka siiba bulshada iyo dowladda oo gacanta isku haysa tamarta mudanayaashu waxay ka dooreen tamarta oo siiba laydka ah laydka ah oo aada iyo aada u qaalisan wasaaradda tamartuna waxay u qaabilsan tahay bulshada somalilan sidii loo gaadhsiin lahaa layd jaban oo ama laga isticmaalo cadceeda ama wax kale laga dhaliyo taasina cabashadeedu way jirtaa talabixin haddaba gudigu waxay ku talabixinaysaa in waxbarashada maanta halka u marayo aada iyo aada loo taageero lana ag joogsado biyaha barnaamijka biyaha ee qulqulaya iyo waddanka ee badaha galayaa sidii wax looga qaban lahaa xagga mukhaadaraadka in wax allaala wixii mukhaadaraada bulshada iyo dowladda iyo dadweynuhuna iska kaashan lahaayeen warbixintaydu waxaan ku soo koobaynaa intaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.